wax alla wax saxaafada oo madax banaan oo guud ahaan ka jira gobolka awdal run ahaantii ma jiro Soomaaliland sideedaba waa ay la qabtaa arintaasi waayo marba marka ka dambaysha Soomaaliland waxaa si xogeysanaya agajugleynta iyo cadaadiska xadiga iyo tacadiga guud ahaan baa lagu hayo saxaafada madax banaan wararka inta badan la hela ee soo baxayna kulli waa warar dhinaca ka raran anuu oo sidaan qabo oo dhanka xukuumadda wax cabsi ugu hulinaya iyo dhinaca xukuumadda wax ka socdaba haba yaraatee warar madax banaan oo dheeli tiran oo dhinaca saxaafadda madax banaan ay sii deysay amaba looga bartay beryahan dambe inay sii deyso ma jirto waa gartay cali bal ka waran madax banaanida iyo warbaahinta gobolka udal ay haysataa ama xuquuqaheeda ama waajibaadkeeda ay shaqay u madax banaan tahay waa sidee ma helaan tababar saxaafadeed ma helaan ma helaan kulli dhiirigelin waxyaaba badan oo dhiirigelina ma jirto guud ahaanba saxaafadda gobolka awdal waxaan qabaa anigu inay ka arran tahay waxyaabaha aan xusnay ee aan soo tilmaamayba taana waxaa u dheer xadhigga iyo tacadiga agajugleynta waa gartay wax tacadi iyo wax agajugleyn iyo handadaad oo ay warbaahinta gobolka awdal ay shaqooyinkoogii u qabsan laayihiin ama ay xaaladaha jira usoo gudbin laayiin oo caqabada ma jiraan waa ay jiraan waxa weeyaan marka aad meel wax ka duubto ayaaba markaaba telefoon lagula soo hadlaya haddaad sii daysa lagulayahay waaba adoo sii daynin oo hawadii gelinina halkaad ku dhacdo aan kugu ridno yad ku jiri baa la wararayaa agajugleyntaa ka cunire ma jirto inta badan wararka madaxa banaan waxaa looga heli laayahay ay dadweynuhu u baahan yihiin xuquuqdooda saxaafadeed ee ay warbaahinta uga barteen inay kala xidhiidaan ama kalaba warbaahinta looga baahan yahay kala uga barteen waqtigan iyo waqtiyadii hore maxay saxaafada ku kala duwanayd madax banaani caynkayba haystacal waqtigii hore waqtigan imika way ka fiicnayd oo laguma soo adoo sii dayninba amaba soo duubay un laguma soo fargelin jirin ya ilaa imika waxa weeyaan marka aad warkii soo qabato adoon baahinin ya iyad waad soo baahin doontaa lagugu xidhayaaba halkaasay ka taagan tahay haye halka markii hore berigii hore lagu xiri jiray adigoo soo baahiyo warkii uu saameyn yeeshay oo bulshada baa ku baahay oo ku fiday helitaanka xogaha iyo ilaha wararka dowladdu siday magaalada boorama ay wariyaashu uga helaan kulley dee wararka ay helaaniba maba raadiyaan ooma iskuma taxalujiyaan mar haddii baahintii sida ay tahay warbaahinti waxaa la soo dirsay niyadjab fara badan de waana iska badaayeenba waxaa guddoomiye hebel oo meel u baxay maxay halkaasoo laga tumayo maalinta xuska noocaasa u mooyaane wax kale iyo hebelo hebel kormeerayay wasiir hebelo yimiday waxaa mooyaane saxaafadii madax banaanayd looga bartay haba yaraatee ma jirto gobolka awdal warbaahinta madaxa banaan leh.